بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنتو عن أوناكسن خير تاون نغلس وطاي ميل بوجك تانيس والبند داونيسان وقت يدين وعنا ذو واتكم حسنتين داوشدين قضبض وركو ودر كرونا وحا كميدا عبد مالك موسى عالدون ولغواي حبسيقا faafaahinta cabdi maalik muuse cabdoon ayaan ku igu doonaa hadduu allah awood loo ogolaado iyo weliba dhanka kale maxaa kusoo kordhay xaaladda caafimaad ee madaxweyne erdogan isagana waa eegi doonaa iyo weliba duufaanta afgembiyada afrika iyo halista saraakiisha siyaasiyiinta ee soomaalida waxaan kaloo dul istaagi doonaa hadduu allah awood loo ogolaado al-shabaab oo meel u dhow muqdisho ku toogatay abuukar isaaq ciise qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan hadduu allaha awood loo ogolaado. Haatana kusoo dhawaada qodobadaasi oo fidsan. Waxaa maalmihii u dambeysay taagnayd xiisad ka dhan ah xarigii cabdi maalik muuse cabdoon oo ay maxkamadii laba isbuuc ka hor ku dhawaaqday inuu wax dambi lahayn cabdi maalik muuse cabdoon, balse racfaan laga qaatay oo welina ku jiray xabsiga. qaar ka mid ah ciidamada dowladdana iskeed isku magacaawday madax bannaanida ee Soomaaliland ayaa loo xil saaray inay ilaaliyaan wariyaha samafalaha ee ku jiray xabsiga. cabdi maalik ayaa lagu ilaalinayay xabsiga isagu weliba halkaasi ku jiray in muddo ah sugayna go-aan kasoo baxa maxkamadda. qaar ka mid ah golaha wakiilada Soomaaliland ayaa dhowaan beeniyey warar sheegaya in golahu ay ku lug leeyihiin waayitaan kala waayey cabdi maalik muuse cabdoon. golaha wakiilada waa hay-ad leh shaqsiyaad qaanuuni ah oo ku aasaasan dastuurka, si iskii ahna wax ugu codayn karto loona dacweyn karo si waafaqsan dastuurka. haddaba golahu waa cadeynayaa inaan dhinac ka ahayn eedaha loo haysto in xabsiga la baxay cabdi maalik muuse cabdoon, ayuu yiri axmed khaliif jaamac oo ah xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland oo dhowaan warbaahinta la hadlay. cabdi maalik muuse cabdoon ayaa la sheegay in dhowr jeer oo herel isugu dayay in lagala baxo xabsiga, balse uu dhammayntii maanta lagala baxay xabsiga. mas-uuliyiinta qaar ayaa ku doodayay in waayitaanka cabdi maalik la waayey ay tahay sifo sharciga ka baxsan. waxaana ka mid ah mas-uuliyiinta si xildhibaan maxamed abi oo ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland oo dhowaan sheegay in xukuumaddii haatan aan la weheynin caddeymo muujinaya inuu cabdi maalik ku jiro xabsiga. ilaa hadda ma cadda cidda rasmiga ahe ee kala baxday cabdi maalik muuse cabdoon xabsiga uu loodada lagu tuhmayo uu jiro in loona haysto waayitaankiisa. qaar ka mid ah dadkii qaraabada lahaa cabdi maalik muuse cabdoon ayaa la arkay ayagoo isku soo ururay meesha uu ku xanaa cabdi maalik muuse cabdoon, iyagoo weliba doonaya xaqiisa in loo soo dhiciyo. sidoo kale abwaaniin iyo siyaasiyiin fara badan ayaa ka hadlay arrintani oo dhalisay hadal hayn badan bulshada dhexdeeda. waxaa lagu munaasan yahay ayaa cidii kala baxday xabsiga. dhanka kale, madaxtooyada Turkiga ayaa xaqiijisay in madaxweyne Recep Tayyip Erdogan oo dib ugu laabtay xafiiska shaqada kadib markii uu maray baarista COVID-19 oo dhakhtarkiisa uu xaqiijiyay in jirkiisa laga waayey. Erdogan iyo marwadiisa waxaa toddobaadkii hore laga helay COVID-19, waxay gurigooda ku galeen karantii oo ma tegin xafiiska shaqada sidii ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan madaxtooyada Turkiga, balse maanta ayuu dib ugu laabtay xafiiskiisa. dr Serkan Tabagulu oo ah dhakhtarka gaarka ee madaxweynaha Turkiga ayaa wakaaladda wararka Andala u sheegay in Khamiistii Erdogan uu maray baaris sababinta COVID-19, sidaasina jirkiisa loogu waayey fayraska ku dhacay. hubinta baarista COVID-19 ee madaxweyne Erdogan waxaan ku xaqiijinay in fayraska jirkiisa uu ka baxay, waxaanu u sameeyaa soo kabasho degdeg ah Jimcaha ayuu shaqadiisa dib ugu laaban doonaa, ayuu yiri dr Serkan Tabagulu. Recep Tayyip Erdogan ayaa shacabkiisa ugu baaqay inay qaataan tallaalka COVID-19, sidoo kale ay raacaan tilmaamaha loo arkay in looga hortagi karo faafinta fayraska oo galaaftay nolosha dad badan tan iyo markii uu kasoo baxay Shiinaha. dhanka kale, mar kale Afrika waxaa ku dhufanaya safmar afgembiya ah oo ay hogaaminayaan saraakiil ciidan iyo askar gadoodsan. madaxweynaha dalka Guinea Bissau ayaa ka badbaaday isku day afgembi kadib rasaasiin shan saacadood socotay habeenkii Talaadada.
Umaro Sisoko Mbala ayaa warbaahinta u sheegay in saraakiisha gudoodiyihii ee afgan bigooday ay tuniyeen in ay laayaan isaga iyo guud ahaan guliyihiisa wasiirada. Xaaladda dalkaasi ayaa weli jahwareer iyo jaanta rogan ah, iyadoo weliba aan la xaqiijin cidda dhabta ah ee ka dambeysa isku deegaasi afganbi. Dhanka kale, boqolaal dad ah ayaa isugu soo baxay magaalada Ouagadougou ee caasimadda Burkina Faso si ay uga dabaaldegaan afganbiga ay ciidanka militariga meesha uga saareen taliskii Roj Kabour bishii Janaayo ee sanadkan. Waa afganbi afraad oo ka dhaca galbeedka Afrika 17-kii bilood ee lasoo dhaafay, halkan 5 afganbi laga diiwaangeliyey dalalka ka hooseeya saxaraha tan iyo Agoosto 2020-kii. Saraakiilka amni qaadata taliye hore ee ciidanka qalabka sida Sudan Jeneraal Cabdel Fattah Burhan ayaa talada dalkaasi kula wareegay afganbi iyagoo xasi guri ka dhigay Cabdalla Hamdok iyo guliyihiisa wasiirada. Jahwareer siyaasadeed iyo dhaqaale xumo baahsan ayaa isku raacay. Shacab gudoodsan ayaa dibadbaxyo ka dhigay magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi iyagoo dalbanayay in xukunka dalka laga dhigo mid rayid ah. Ugu dambeyn, heshiis siyaasadeed ayaa laga gaaray in ciidanka door laga siiyo saami qaybsiga awoodaha dalka, taasi oo keentay in horaantii Janaayo sanadkan ra-iisul wasaare Cabdalla Hamdok uu iska casilo xilka. Sidaasi oo kale, Sebtembar sanadkii hore, askar gudoodsan oo hogaamiyey Corneel Mamadi Dumbuya ayaa afganbiyey taliskii madaxweyne Alpha Conde oo ahaa madaxweynihii ugu horreeyay oo ay shacabka dalka Guinea doortaan sanadkii 2010-kii. Conde ayaa u baxsaday dalka dariska lahaa ee Mali, kaasoo laftigiisa laba jeer oo isku xigtay isku dayay afganbi ay ka dhaceen 2010-kii bilood ee lasoo dhaafay. Dhanka kale, laba maalin un ka hor inta aan la dhaarin, madaxweynaha dalka Nigeria Maxamed Bazoum saraakiil gudoodsan ayaa isku dayay inay afganbiyaan madaxweynaha cusub. Rasaas xooggan ayaa laga maqlay aagga madaxtooyada, inkastoo ilaalada qasriga waddankaasi looga taliyo ay iska caabiyeen ciidankii afganbigoodii, haddana waxay abuurtay cabsi badan. Isku soo duduub Afrika 2010-kii bilood ee lasoo dhaafay waxaa ka dhacay afganbiyadii ugu badnaa 2010-le ee ugu dambeysay. Marka laga soo tago silsiladahaas afganbi ee Afrika ka dhacay, waxaa kale jira afganbiyo ka dhacay dalka Myanmar, Armenia iyo Haiti, kuwaasi oo ay ku lug lahaayeen saraakiil ciidan. Haatanna qodobka ugu dambeeyey, kooxda Al-Shabaab ayaa fagaaro ku yaala deegaanka Gambole ee hoostaga degmada Jowhar ku toogtay nin la sheegay inuu ahaa askari ka tirsan ciidamada dowladda. Askariga la toogtay oo lagu magacaabi jiray Abuukar Isaaq Ciise oo 24 jir ah ayaa Al-Shabaab ka hor gacanta ku dhigeen xilli ay weerar ku soo qaadeen fariimaha ciidamada dowladda. Goobta ay toogashada ka dhacday ayaa waxaa ku sugnaa qaar ka mid ah dadka deegaanka Gambole oo kooxda Al-Shabaab ay ku qabsatay inay u soo daawashadaan toogashadan. Kooxda Al-Shabaab ma aysan sheegin halka laga soo qabtay askarigan iyo xilliga la qabtay, balse wuxuu qaadi ka mid ah Al-Shabaab sheegay inuu ka tirsanaa ciidamada dowladda, sidaasna loogu xukumay dil toogasho. Dhowr jeer oo hore ayaa Al-Shabaab fagaarayaal ku yaala deegaanada ay maamulaan waxay ku toogteen rag iyo dumar ay ku eedeeyeen inay sirtoon wahaayeen dowladda Soomaaliya iyo dowladda taageera. Ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa muddo ka badan 15 sano waxay dagaal kula jiraan kooxda Al-Shabaab, welina lagama adkaan, waxayna gacanta ku haysaa deegaan muhiim ah oo ku yaala Soomaaliya. Dabadeel, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warbixin dalkii Daafaca Caalamka naga soo gaaray. Warka markay intaa kulmi doona, sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.